daafadaha adduunka ku kala dhaqan ee Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa barnaamij xallad badan leh oo aan idiin soo diyaariyay kaasoon idiin soo deyn doono oo uu yahay barnaamijkiisii koowaad waxaana la yidhaahdaa xalladaystaba yaalla haddaba xalladaystaba yaalla maanta waxaan idiin soo qaban doonaa dhibaatooyinka ka dhex dhaca jaarka iminka waqtigan aynu joogno magaalada Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee ku yaalla waxa ay dadkii miyiga joogi jireen ay ku dhaqaan magaalada xoolo kuwaas oo xoolahaas isku qabsada maalin kasta haddaba waxa dhacday maalin dhaweyto anigoo wada maraya ayaa waxaan arkay laba islaamood oo is haysta labada islaamood midu waxay leeday riyo midna waxay leeday urgi tan riyahale way soo dacwoonay iyadu ma dacwooto tan orgigale ayaa waxay ku leeday naa khatiyaan buu orgigaygu ka taagan yahay ridiinii inaad ridiinay iga qabso oo ridayada muxuu uga taagay naa ugu ku riyooda habeenkii oo orgigani ridanu maalin kasta ku riyoonaya annaguna waanu ka siixan weyn oo inaad ardahay anigu riyada ma arkin xoolo riyoonaye aad wax geed ku aragtay naa habeen oo dhan buu wuxuu leeyay alalaa markaa ridiinan adeer naga qabso annaguna waanu ka seexan weyn la seexan waa buu nagu riday markaasa weliba wuxuu yidhaahdaa ayay ku leeday dee islaanta kale ya anigu islaantu say leeday baaba la sii yaabayba islaantii kale wax qosol baabay daadatayba dhigdhigdhigdhig oo welibaad ku qoslaysaabay tiri ya intii orgigaygii ay qaadire ku dishay ay weliba subaxdiina kusoo kalaaday naala meelaha ka gurta ka war markaas naa ridaydu ma tiraahda caynkaasi labadii islaamood dad baabay islaan anigu halkii baan ku kala qabtay marka eeg jaarkuna waxa weeye hadduu riyo dhaqanayo oo ay riyahaasi adeen urgac ay dhalaan oo urgacdaasi ay ku riyoodaan riyaha dee inay rii isku qabsadaan iyo orgac maaha orgac iyo rida wax lagu talagelin miyiga magaalooyinka laguma talagelin way wadooyinkii bay marayaan way gabadh baa guri ka soo baxaysa waxay soo oranaysaa bal aad meeshaa horiyo meelaha fiiqfiiqdi ayay isleeda dee tii fiiqitaanka islahayd waxbaad fiiqasa ayuunba xabad rii soo dhaafasaaba qadadii ay dadka dee uu samaynaysay waxyoo dhan ba wata afuuftay dem marka eeg dhibaatooyin baa ka taagan waxa weeye wixii xaaraan bay noqonayaan oo xalaal maaha way dee waxaad adigu siisay may cunin oo doogoodii aad ka soo kaxayso de berisi baastaad bartay hilibna waad u sii raacisay kalluunka waad u daadisaa waxaan ku yidhi lafuhu ay raamsadaan kama dhacaan ayda magaalada markaasoo kale mana qalan kartid waxaad adigu korisay oo de gacantaada aad ku korisay inkastoo ilaahay xalaaliyay marka waxa weeye maanta waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkaygan oo la yidhaahdo xallada istaba yaalla oo idiin socon doona isagoo sugaan heeso iyo maxaa la yidhaahdaa majaajilooyin iyo wax walba leh oo aad nafisasiin marka marxaba wa gudoon anigoo idin jecel iyo idinkoo iga daran hablaha cascas kuwa madmadow kuwa gaagaaban kuwa dhaadheer iyo inamada dhuudhuuban iyo kuwa buurbuuran iyo kuwa dhexaba waxaan leeyahay iyo odayaasha badaarta leh iyo kuwa cirada leh iyo wax intaba ahlan wa sahlan wa fadal macana.